waxa maanta si rasmi ah kaga furmay gudaha dalka Soomaaliya imtixaanka shahaadiga dawladda fasalka 4 ee dugsiyada sare ee dalka. Ra'iisul wasaaraha xilka ka sii dagaya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si rasmi ah u dhaafuray imtixaanka xilli uu ku sugnaa iskuulka 15 May oo ka mid ah iskuulaadka ardaydu imtixaanka ay ku galayaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa kormeeray qaybaha imtixaanka lagu galayo. Ardayda afar dowlad goboleed oo kala ah Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa saaki u fariistay maalinta koowaad ee imtixaanka shahaadiga dugsiga sare. 35,000 oo arday ayaa sanadkan u fadhiisatay imtixaanka. 25,000 oo arday oo ka mid ah waxa ay ka socdaan iskuulaadka gobolka Banaadir. 67 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir ayay ardayda dhameysatay iskuulaadka gobolka waxa ay ku galayaan imtixaanka. Agaasimaha hidaha iyo tacliinta ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ugu horeen waxa uu faahfaahin ka bixinayaa imtixaanka shahaadiga ee maanta ka bilowday Soomaaliya. Waxaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ugu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa fanfoorka, waxaana ardayda guud ahaan gelaysa tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday. Gobolka Banaadir ayaa ugu badan wax gelaya oo tiro ku dhow 25,000 oo arday gelaysa. Marka goobaha afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir goobo fara badan lagu gelaya. Keliya gobolka Banaadir ugu xarumo badan oo waxaa ku gelaysa 67 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya. Marka waxaan maartay ku faraxsannahay in maanta madaxweyne nagala soo qayb gasho, ardaydeedana maarta imtixaanka ay gelaysa maanta guul aan u rajaynayn. Marka wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa isagu waxa uu sheegay in imtixaanka shahaadiga uu ka soconayo inta badan dalka, isaga oo tilmaamay in deegaanka Baxda uu yahay saakay mid deggan oo amni ah, islamarkaana imtixaanka dowladda halkaasi ardaydu ay ku gelayaan. Dhammaan waxaan rabnaa intuu agaasimaha sheegay keliya waxaan ku darayaa saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay Baxdo imtixaankana lagu galayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen saakana imtixaanka uu wada bilowday. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa isagu waxa uu ka hadlay ardayda dhameysatay fasalka 4 ee dugsiyada sare ee dalka ee ka qayb qaadanaya imtixaanka shahaadiga dawladda ee 2022. Mudan ra'iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan imtixaankii fasalka 4 ay ka qayb galayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aanoo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardayda ugu badan ay ku galayso ilaa 25,000 arday ah. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hay'adaha tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo u soo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan, dadkaas oo dhan waan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka ilaahay u fududeeyo oo ay baasaan, oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka lasoo dhejiyo. Iyagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa ilaahay waxa uga baryaa inuu u fududeeyo. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga dawladda ee fasalka 4 ee dugsiyada sare ee dalka ayaa u rajeeyay ardayda u fariisatay imtixaanka in ay ku guuleystaan. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daahfuro imtixaankii fasalka 4 ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2022-2023. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka 4 gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa ta'aala ha idin fududeeyo. Waalidkii ku soo tacab iyo tiir beelayn waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa caruurtiinni aad ku soo tacab iyo tiir beesheen, ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka la soo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan noloshiina, na aad horo u marisaan
إن شاء الله دلكان أضع أطرتان والد كيد كسر طعبي تير بالينا أتكور هيسان وحنلاقيها معلمين صومالية نلكس في جوجان الصوح بري أرضي داس إذن كانوا مهسنتين شعب كصومالية وحنلاقيها أسود دعوة أرضي داس صومالية حلقة سنة كان لابد يكون كل لاتن لابد يكون لبي لباتن كسر الدكسيات كي أفراد مرة بعد يمرس الدحاد وحيد الله هاي والنوفرين يمتحن كي هريها الله صعده إن شاء الله قول أيها إني رجيني ذكري أحمد موسى تي في قشبلة مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرما دا عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكجودها هالك حرما دا 0.5 كان لقديقي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكجودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo dhab boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha